حسبية معارض كاهي وضني إيوعي أي شير جرائي دي مانتكو قبتين مقالة دهارجيسة شرع درقو تلمامي مدكورين مدحوين أحمد سيلان يو سميي قد دي ديوانجلين تأرورد إيا صعبتا ومدحلوت كودي دمادي وحانا الشاقينين أي حاران تهي مدكورين تهسي يقون عربك كل إفتاي إن ددنا قارا لهي دبادا كوضان وانا كوان مسولين تلبادا حسبية ومور تهسيكا هدليا بركة ورسة وحا أي نوود أغنى إن أنا مركي هرب تيرين باهي لو قبي إن لا أبوره جديدة ديوان قلنت هي كلا صاردة أروحها إنك أول حين كوميشن دورشوي أو حفيز كم بده هو هوشاكو في اللها هدي حتى على ديسيو إن لا جودسه جديدة نحدة حفيز أرنتها وقابسنا أيه مركي دولد أي قعد كيس طينا قلوين كوميشن كيدم غرتاسيشن كإنك عاوية dib ay uga wada baxeen oo waxay raahdeen waa overlap anagu garanmayna waxa ay kala qabanayaan labadan arrin sababta loo sameeyseenay iyo cid sameeyseenaysina si fiican baan u garanayna oo ma yahayn mid dan guud iyo dan qaran mid la daaranayso waxaana idinka tusaale ah dadka loo xushay sharciyadoodu waxay ahayd inay la dhamaato sidii gudidii hore maalinta ay natiijada ku dhawaaqaan laakiin kuwa si ay mushaarka u sii qaataan waxaa looga dhigay abaalgud in laba sanadood oo dambe ay kirooyinka ku socdaan oo kharashyadu isticmaalaan shidaalku ku socdo mushaarkooduna socdo oo runtii aan u baahnayn qaranku waxba annaga nagama qaadi kartaan la shaqayn mayno ma ixtiraamayno ma jiro oo ma aqoonsanin marka haduu mushahar iska siinayo niman meel iska fadhiya taasina waa dambi aad ah ha wadna xaqdar weeye waa xaqdar madaxweynuhu wuxuu qoray waraaq 13 kii buu leeyahay waxaan u kordhiyay waqtiga ayuu kordhiyay ni suuqa joogu u kordhiyay ee gudi diiwaan gelin uma kordhin sharciyana waa khald oo wax weeyaan gudigaasi dee hawshina way dhamaatay xafiisku oo reeri banaankayba uga baxeenba miisaaniyadii baarlamaankuna way ka saareen oo waxa lagu waxay noqotay hay'adihii waqtigu ka dhamaaday ee miisaaniyadii 2014 ka lagu soo diray baarlamaanka loo soo gudbiyay baarlamaanku waxay leeyahay hay'adaas waqtigu ka dhamaaday hadalkan ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliland Axmed Siilaan iyo umdu kordhin hor leh u sameeyay gudida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta oo madaxilowdkoodii dhawaan u dhamaaday Maxamed Yuusuf Bakayle Soomsa TV Hargeysa.